Gordi, Gordi, Gordi. Quanto adesso confio il cada Udi. Wasiir ku xigeenka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland bara saabka gobolka Togdheer iyo masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabada ay haweenweynaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer ku muujinayeen sidee uga diyaar garoobi lahaayeen ololaha doorashada madaxtooyada ee fudaynugu soo haya. Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye iyo xubno kale oo ka mid ah haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer oo munaasabada ugu horreyntii ka hadlay ayaa sheegay doorka muhiimadda ka qaadanayaan sidii ay mar labaad xisbiga kulmiye ugu guuleysan lahaa hoggaanka dalka. Warwar ma qabno haddaanu nahay xisbiga kulmiye boqolkiiba boqol, annagu waanu isku filannahay oo waanu ognahay codka kulmiye inuu gobollada Soomaaliland inuu yahay. Waxay noo ballana maalinta farta codka lagu ridaayo. Balcaawa wax arka idinkana waxaad ileeday dhele roob noqon weyda dhelo dhele roob noqon weyda bal indhaha kala qaada oo waxa eegtaan munaasibadan aadka u ballaaran ee sidaasa inay hawe gobolka Togdheer gabigiisiba uu yahay kulmiye ayaan qirayaa. Waxay noo ballan hablaha reer kulmiyow madax iyo mijaba sidii aynu uga hawl qaadan lahayn uga hawlgeli lahayn kambaynka soo wajahan. Walaalayaal, waxaa idin sheegayaa inaynu ilaashanno haweenka maanta isugu yimo ubadka kaararkooda la iibsanayo ee uu iibsanayo xisbiga wadani. Xisbiga kulmiye ha guulaysto, madaxda qaranku ha guulaysato. Xisbiga wadani waxaa hortiisa soo taagan kuwii musuqmaasuqa sameeyey ee iyagu hantida qaranka lunsaday ee muddadii kulmiye xilka hayay wasiirada ahaa ee iyagu markii ay ka dhargeen ee ay hadhuukooda buuxsamay iyagu iskaga dareeray. Waxaasoo haween ah oo hool ku qaadi waayey yeen guryaha jooga intuba maanta inay u heelan yihiin inuu kulmiye u shaqeeyaan oo u ololeeyaan. Taageerayaasha xisbiga kulmiye meel kastay dal iyo daba joogaan, waxaan leeyahay mid bay nahay mid kulay nahay ku sahla ku soo toosa ha warwarina ciyaarna waa geli dambe. Reer wadani mar kasta waxay ka haystaan caruuraha iskuullada dhigta, waryaal laydin iibsan waa damiir darro haddii laydin iibsado. Gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed, bara saabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeman Ramaax iyo bara saabka xugeenka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Cali Dhagoole ayaa iyaguna haweenweynaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer uga mahadnaqay sidii ay uga diyaar garoobeen ololaha. Aawa, xafladdiina inaad qabsateen waa mid taariikhi ah. Waxaan leeyahay xisbiga kulmiye iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradkiisaba guul baan leeyahay, guul guul baan leeyahay. Haweenka gobolka Togdheer caawa wuxuu ka jawaabay calankii yaraa ee bilig lahaa ee casaaya gobolka Togdheer ayaamahan caruurta yaryar loo dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Awoodda iyo cududdu afar qof oo bas lagu qaado maaha, dad meelo kale laga rara maaha, waa rabitaan wax ku yimaada. Waa kuwa indhuhu ay arkayaan caawa ee horteenna fadhiya. Ballankeennu waa maxay haweenweynaha burcow? Waa kulmiye Soomaa, dhoor tu dhoor baynu garaacaynaa. Ubadka inagaa dhallay mid walba waynu u sheegaynaa halku ku ridaayo. Aad baan u filayay inay haweenkan gobolka Togdheer ay sidan iyo si kasii fiican ay hawsha iyo kaambeynka xisbiga kulmiye ay wadaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada waalida hambalyeynaya. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.